Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Soomaaliland 30 sano hor ahayd horumar weyn gaadhay 30kaas sano waxa uu sheegay horumarka Soomaaliland caqabad ku tahay Soomaaliya cadawad weyn u haysa Soomaaliland waxa uu sheegay maamulka gobolada iyo madaxda dawladda federaalka Soomaaliya ay dhexdooda isxalin la yihiin ayna iskala qaybinayaan ayna doonayaan shantii Soomaaliya taasina tahay kaafiye kala dheeri Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxa uu khudbadeena ka jeediyay munaasabadda xadhigga kaga jiray 106 goobood oo waxbarasho dhismaha lagu soo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland sodor sano ayay Soomaaliland hor ahay oo wax qabsanaysay oo leysay inta ka dhiman waxa dhibaatada ku haya waa dowladda Muqdisho ka dhisan qolba oo ilaahay tusay cadaaladda ugu weyn ee Soomaaliland ku hayso in badan baa waxaan maqalaa Soomaaliland ma buul kama tagi karta Soomaaliya iyo Soomaali way isu baahan tahay iyo walaalayaal wada socda waxaa la yaabay weydan dooda ka socota Muqdisho airport-keeda shirka ugu dambeeyay waxa uu ka arkay isteedka baa joogay shirkaha lixda asmeen ahaa laba dhinac bay ahaayeen markii qodobadii la soo qaaday lixni waxay yidhaahdeen afar nin oo kamid ah lixda nin ee isku ahaa waxay yidhaahdeen arrimaha gobolka banaadka ka dhaca xam arrinta ku saabsan iyo madaxweynayaashii hore oo ay ku wajahaan oo dhammaantood Muqdisho ka soo jeeda arrinta Muqdisho ka Soomaaliyo iyo Galowi iyo mid kale oo kama hadli karto waa arrin ugu cusub markay sheeganayaan waxa ay waa casmadii Soomaaliyeed Soomaaliland ay ka hadlay shantii Soomaaliyeed la joogay waxaa la yaabaa siyaasiyiinta maanta yari arrinta xamar waxaa ka hadli kara oo muran uu samareen iyo jawhar iyo baraad oo cid kale kama hadli karto ee haddaba Soomaaliland ay ahay si maado soomaaliyo dowladaysa labadaas labadaas qabanaya ma aha Soomaaliland ilaahay soddo saac mar buu aragtay waa fashilasha ciridkan inaan ka soo baxay halkaa ay tahay uu soo sarkoon meel ahayn waa fashil halkii uu xaweeyay afar goobaha loo qeybiyay shan isticmaal ba kala qaybsaday Soomaalida waxa weeye qoraalka dhaqanka ay tahay Soomaalida tayar gumisan xal iyo loo taalo oo ay waayay inta ka horaysan aan kala fadhiixada aan oo colaada iyo afmada iyo Soomaaliland waxa mar loo doonayaa intaas waxay ka fogaaysay xogta ku dhisan ka wadaa